حفلد سو دوينتا المركب كي صدحات وكسو حرته بكد قرعد هذا كور بش نوفمبر واحد نو يمد المركب كي كواد وكسو حرتي ما بش هذا لصورة في أو فبراير واحد يمد تاج بوت كاد كده ما أنتنا واحد نو يمد مركب كي لبعض oo dekedda garaacad ku soo xirta maraakiibtan oo dhan waa laba markabna dekeday u rarnaayeen oo alaabta dekeda lagu dhisay lahaa wadeen markabna waa tagboatka ay dekeda garaacad iyo leedahay oo ah tagboat casri ah oo aan Soomaaliya dekedaheeda midna ool walaalayaal saa u jeedaan wajigii hore oo dhismaha dekedda garaacad oo ka kooban labadii jambiya u horeeyey waxaad u jeedaan midna waa kaas waa isticmaalanaayo waa noo dhammaaday midna heer gebagabaabuu marayaa oo sida qorshaysan haddii aan la idmo waxaan rabnaa in dhismihiisu dhammaado bisha shanaad ee 2022 ama bisha hadda shanaad oo hadda ina ka xigo ina ka xigto saddexda bilood oo aan mid ku jirno intaas kadib bisha juun haddii alla idmo waxaan rabnaa xafladda furitaanka labada jambi oo dhammaaday jambiga koowaad iyo jambiga labaad insha allah bisha juun ee isla sanadka inaan qabanno labada jambi oo ku xiga oo harsan oo ayagana shaqadoodu sida habsamileeda u socoto ayadana waxaa qorshaysan sanadkan inta ka dhiman iyo sanad soo socda oo 2023 haddii ilaahay nabadina ku gaarsiiyo qaybta sahore inay dhammaadaan inta ka horeysa waxa weeye dhammaan waxyaalaha u socda dekedda oo dhismaheeda oo awal dekedaha kale ka degi jiray ama boosaaso oo 80% ay ka degi jireen ama berbera oo inta kale ka degi jiray dhammaan qalabka lagu dhisay dekedda wuxuu ka degi doonaa dekedda garaacad wixii hadda ka dambeeya ama shamiitaha ahaato ama qalab kale ha ahaato haddii alla idma bishii lixaad saan idin sheegayna waxaan baramnaaba in si rasmi ah labadaas jambi u horeeya ay howlgalaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca shirkadda wanaagsan dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladda Puntland labadii dowladood oo kala dambeeyey Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo maamulka Puntland la'aantiis nidaa dekeddan iyo guushan lama gaareen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada amniga kala duwan oo amniga suga waxaan u rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka lacagtooda gashaday oo maalgashiga intaas leeg waa u jeedaan dad Soomaaliyeed baa xoolahoodii u huray mashruucani runtii wuxuu noqday mashruuc dadka Soomaaliyeed tusaha awooddooda inay wax qabsan karaan guushaas la gaarayna waxay insha allah mustaqbalka dhiirigelin u samayn doontaa inaan mashaariic badan oo kaabayaasha waddankeenna aan ku dhiirano ama ha ahaato waddooyin ama ha ahaato ayrobooro ama ha ahaato dekedo kale mashruucani marka guushaasuu leeyahay ugu dambayn waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo golaha sare ama golaha boorka ee dekedda garaacad oo runtii mashruucan mas-uuliyad gelinaya iska saaray ilaa intaas la soo gaarsiiyey waa loo jeedaayo berthinki koowaad laba markab baa ku xiran ilaahay fadligiis labadaa markaboo midna 80 yahay midna 40 yahay waa 120 waa jambigii koowaad welina wax kalaa noogu sii xiran kara waana berthinki koowaad kii labaadna waa ku dhegan yahay iyo roororgii labaduba guushaas waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo ummaddan maantay meeshaan isugu timid oo runtii xafladdan weyn soo dhaweynaysa ilaahay baa mahadda iska leh waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta ala oo arintaas guushaas qayb ka ahayd hadday caqli tahay hadday maal tahay hadday niyo iyo duco tahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan
boqolkiiba boqol dareemayo inay u hanweyn tahay oo ay tahay horumar ay ku dayan karaan oo iyagu ay leeyihiin oo iyaguna isku tashan karaan meel kastaale oo Soomaaliya ka midana ay ka fulin karaan mashruuca noocaas oo kale ah. waxaan u aragnaa guusha aan gaaray inaysan ahayn oo keliya dekedda garacad ee ay tahay meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya oo xeeb leh inaanu mashaariicda noocaana Soomaaliya ay ka fulin karto. sababta aan u leeyahayna mashruucan waa mashruuc Soomaaliyeed oo Soomaali oo keliya ay fushatay sida uu u habaysan yahay ama u dhisan yahay standardka ugu dambeeyey oo loo dhisan garayo dekedaha ayuu ku salaysan yahay. taasna macnaheedu waxa weeye guul Soomaali oo dhan u soo hoyatay, xeebaha Soomaaliyeed oo dhanna maanta ay ku haminayaan dekedo noocaana in laga fuliyo. guushaas baa maanta farxaddeeda ummaddan isugu timid. maantay waxaan u malaynayaa xaflada aanu halkan ku qabanayno haddii la yidhaahdo xaflada badana haddee ilmaha ugu horreeya orodka ah dadku waa jecel yihiin xaflada badan bayna u dhigaan. weli waxaan ku jirnaa orodkii soo dhaweyntiisii markii ugu horreeyay baa noo yimid taag baanu helnay. markabkii labaad oo dekedda waxa u sida ayaa yimid waa u xafladaynaynaa. waxaanuna kala horumnaa inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oon ognahay meel kastoo ay joogaan inay ku farxayaan maanta waxa ay indhahoodaasa ku arkaan. sababta ugu farxayaana waxa weeye mashruucan oo ah mashruuc ka soo naaxday dad Soomaaliya maskaxdood hantidoodna lagu maalgeliyey. marka waxaan ognahay qof kastoo Soomaaliya oo daawada oo bannaanka ka daawanaya inuu ku farxayo, annagana farxad weyn bay noo tahay. waxaan rabnaa marka inaanu la wadaagno inta dhimanna ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyaan ilaahay ka baryaynaa. waana rajaynaynaa inaysan waxba naga hareeraynayn dadka Soomaaliyeed, ama dhaqaale ha noqoto ama duco ha noqoto ama taageero ha noqotee. marka markaasna wixii noo soo ziyaada waxaanu jecelnahay inaanu la wadaagno. aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inta halkaan isugu timidna maantay. maalintii ugu horreysay oo halka kan raggii ugu horreeyay imaanayay oo hadda ragga boorka ka mid ahi badankoodu ay maalintaa goobjoog ahaayeen, nimankii chineska ahaa maalintii halkan sarfeygii ugu horreeyay la waday, oday deegaanka ka mid ah ayaa hadal soo jeediyay. wuxuu yidhi dekedda tan waa nasiib badan tahay, waa nasiib daran tahay, waa nasiib badan tahay oo ilaa 1967 ayaa sarfey lagu waday oo ilaa 20 jeer ku dhow la yimid si meesha dekad looga sameeyo, welina ma ay suurtagelin buu yidhi. waana ay nasiib daran tahay oo weli waxba kama suurtagelin wax dekada lagama sameyn meeshii ilaa waqtigaas la waday. odaasi wuxuu ahaa oday waayeelah deegaanka u dhashay fan godow baa lihaana naastiisa. arrintaasi maantay maalintaas uu ka sheekeynayay fan godo waa suurto gashay, riyadii rumowday noqotay. alxamdulilaahi maanta waxa weeye markabka saddexaad haddaynu taagannahay celebrationkiisii u dabaadegiisii waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa. ilaahay inoo si siyaadiyo bini aadankana nimcada haddii ilaahay siiyo waxa loo baahan yahay inay ku shukriyaan, ilaahay hayna ka dhiga kuwa ku shukriya. maantay waa maalin kaloo farxad leh. waxaa nala jooga maantay oo dekedii garacad ku soo xirtay markab weyn oo sida xanuul iskugu jira kunteenaro iyo alaab kaloo kaargooga ah. dhammaantood alaabtaasina waa qalabkii lagu dhisi lahaa dekedda garaca. waxaa kaloo noo jooga maantay oo noo xiran ayadana taagii dekeddu lahayd oo taag weyna oo qayb ka qaatay saakay markabkaas soo xiriddiisa iyo amnigelintiisa iyo seeftiga dekedda. sidii madaxdii hore sheegtay waxaan rajaynayaa markabkan laba markab oo ganacsi ah oo qalabkaa dekedda siday iyo markabkaa taagga ah markab afraad waxaa ku ah markabka luumaysiga oo badda ku xumaaday oo dekedda u soo galay si seefti ah oo lagu seefti gareeyey laguna ribeer gareeyey markaa kabacdi shaqays hore ka watay. waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya maanta labaa ku xiran wixii hadda ka dambeeya 3-3 iyo 4-4 inay noqdaan. arrintaas waxaan uga mahadcelinaynaa allaha weyn oo arrintaa haysiiyey. waxaan kale oo uga mahadcelinaynaa cid kastoo qayb ka qaadatay
دیگران که گرایت دیگر چریبن هر گوبل سیمبر گوبل خا مذاحد دولت بونتلندی مذاحوینها مذاحوین کوچکان که وزیره ده گلها حلیمان ندارد منطق گلیا شاس آخه قاطعی قیب مهمه سیدی دکه داسی اوهر جلی لهای قلب کوکسو حرم لها شوخ داف لوگه لیلها ایراهی با محله و هم هد علینا و هن کلا هم هد علینا مذاحد دولت فدرال خا قیبتی که قیب قاطعی دکه دان شرعیه داده ی وح کشور لغو باهند، این قیب کقاطان، قف که قیب کقاطی و کم هت سیه های، قف کدیم دعاین تاریخ رشیق دن. و هر ربع مانته و خیو و کوبیه های و حکو کوبیه های مهد علم تاس، ایو مانته این دکدی گرایت، ایده و چنبیه دی انتی کو اویه این وسیله لاشه گی، بتبیه دی درفتیه دو با او کسی بلاتی سیدی هره، یه انتلسمیه یه با، وقتی ای کشور گو گو بیسی قیب تان کوواد نه. ولا بدن بیرون، و من نیایی بقول یا کنتر یا شنتا، من نیایی بقول یا لواطن که میتر اسکول هرم، و غیبتی کارگوگله، و غیبتی رورگله، و غیبتی علامت متقانا کنتر نریسک اهله، این تاس با این کسی جبو جبو بیدونان بیشان می سنت که لواکون لبی لواطن ایله این کیس، و حالا صعود غیبتی کارو وینی، ولا بدن بیرون و وینا، و من دست دعو بقول یا کنتر یهای من دست دعو بقول یا لواطن یهای و برترشین کودی لکتو دید درا نشکل حل های این کوکی میتر هد جوده به هد کدام به حل حشدی آل شب کن غرایسه آرن تاس دمان ادکستو مالگشتی ادکستو مگاییو قیب که قیب قرارتی ادکستو گربیستیک کو گربیستیکتی ایراهی بعدیس و کم هد علی نینا وی هد نو آمین تن و دگاله آها و دکو میندی آها و طلا آها و ماین باور آهانا وحاس أضمانك أركتين وانا أقاس له بانكو قباني إذن كان إذن شغيني إني إتكسته هذه دولة تهي هذه شعب تهيبا إله إذن كيسا وحنا رجيني إنا وحي هذا كتن بي إني كسي وانا أكسناته